xafladan munaasabadan caawa way waxay noo ahayd in la isku barto golaha wasiirada cusub iyo baarlamaanka galmudug isku bartaan inta joogta oo runtii aan isleeyahay tiro yar baa ka maqan in la isku barta kadib sidoo kale waxaan iyana ka caawa ku saabsanayd xafladan inaan u mahad celiyo gudoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh sidii ay hawshii muddadii ay jireen usoo qabteen usoo dhabar adeygeen oo ay ugu dambaysay inay shalay ansixiyeen xukuumaddii aan usoo xulnay ee aan usoo jeedinay inaan uga mahad celiyo aad iyo aad xildhibaanada sharafta leh u mahadsantihiin. gudoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh wixii caawa ka bilowda sidii horeba loo sheegay xukuumad dhinac walba laga soo xulay dhinac walba laga fiiriyey runtii tayo iyo hufnaan iyo karti leh aanan ku kalsoonahay inay ka soo bixi doonto wax intaan sheegayno ayaad sala meel mariseen la xisaabtankeeda iyo korjoogtaynteedana way idiin bilaabatay waana idiin bilaabanaysaa insha allah isbarasho ka bacdi. waxaan is leeyahay waxaan xukuumaddaasi waxay tahay xukuumad aan xamar degayn, wasiire aan xamar degaan u ahayn, wasiire aan dibadda aadayn inay shaqo u aadaan maahane. waxaan idinkeena wasiiro golo wasiiro oo marka ay safrayaan u baxaya safar shaqo oo keliya. inta xamar la deganaado maalin un imaan mayaan galmudug haddii laa yidhaahdo. sidoo kale waxaan mar hadday galmudug ku badnaa jirtay in xamar iyo intay u sokoyso la joogee aniga halkan waxaan joogaa shan bilood iyo xoogaa hal maalinna ma tegin xamar. marka madaxweynuhuna sidaas oo kalena waxaan leeyahay iyo madaxweyne ku-xigeenku xamar ma deganaa doonaan haddii ilaa yidhaah. halkaas waxaa ka cad galmudug in si dhab ah loogu shaqaynayo. waxaa lagu xama jiray galmudug dowlad goboleedyada midda xamar ugu furan oo ugu dhow waa galmudug, midda xamar ugu socodka yar noqonaysa haddii ilaa yidhaahdo. hawl badan baana sugaysa sidii la sheegay, wada dheer baana u soconnaa insha allah. ilaahay idinkii waana ku guulaysanaynaa. waxaan rabnaa xukuumad iyo baarlamaan iyo shacab inaan gacmaha isqabsanno, mas-uuliyad wadareed ay tahay inaan ka wada mir dhalino ayaan haynaa anaga wada saaran, inaan gacmaha isqabsanno abni iyo kala dambayn aan ku soo celino dhammaan haddii ilaah yidhaahdo deegaanada galmudug, oo aan cadowga argagixisada ah dhulka ay la hareen waxbarasho u diideen, caafimaad u diideen, horumar u diideen, xorriyad u diideen inaan ka xoreyno insha allahu tacaala. gudaha galmudug inaan ka dhowrno colaado yaryar iyo isku dhacyo reer guuraa ka dhex dhaca maalin walba inaan ka dhowrno, sidaad ogtihiin maalintood sidii uu soo saaray asbuuc ka hor wasiiradii intaan la ansixin meelay wax ka dhex dhaceen ay tageen oo runtii ansixinta ay ku sini weysay ma dhici doonto lamana aqbalayo. wixii caawa ka dambeeya qof qalad uu galay ama dhibaato qof uu geystay dad soomaaliyeed in dhiiggoodu macno darro isugu baxo. dembi qofkii gala asagay ku gaartaa insha allah, isagaan loo raacanaya. deegaano iyo meelo la ysku qabqabsadana
madacayso oo waxa mas'uuliyadda iskala dawladda cidii deegaan iyo meel wax laga sameeyo loo fasaxana way sameynaysaa deegaankii aan fasax loo haysana lagama samayn doono saxna ma ahan baahi waxaysan ka jirin oo looga jeedo waxyaabo kale lama samaynayo arrintaasna wasaaradihii lahaa waa aan siinay inay ka howlgalaan haddii ilaah yidhaahdo meelahan runtii galmudug waxaa aad usoo laalaabta isku dhacyo yaryar oo dadka reer guuraaga dhexooda ka dhaca oo dhibaato keena taasna waxaan rabnaa inay ku istaagto oo ay ku dhammaato inay qof wax uu geystay ay ku ekaato ee aanay noqon wax laysugu soo safto iyo wax laysugu soo hiiliyatoona inaanay ka dhicin insha allahu tacaala. Dibashiisiintii siyaasadeed guul weyn baan ka gaarnay. Haddii xitaa qof markaas bacdi tabasho xitaa la soo baxa uu jiro iyada lafteeda diyaar baan una qof kasta oo reer galmudug oo aan xumaan wax ku doonayn oo aan dhibaato wax ku doonayn diyaar baan u nahay inaan la hadalno la fariisanno isqancinno diyaar baan una. Sidoo kale tabashooyinka qaarkood ama tabashooyin haddii ay jiraan iyagana tabashadii aan salba leh ama jirta waa ka garaabaynaa waana ka qancinaynaa hadduu qof qabo iyo hadday koox qabto iyo haddii degaan qabo intaba. Waxay noo joogtaa mar walba inaan gacanta u haatino yaa wax qaba inaan dhihanno, laakiin cid qofka wax qabaa waa inuu noqdo qof tabashadiisu ay wax saxa salka ku hayso, waa inuu noqdo qof tabashadiisa ku doonaya si nabada iyo walaalnimo iyo midnimo inuu la gaaro ku doonaya, ee uusan noqon qof waxaan la aqoon doonaya iyo qof wax kale u socda. Runtii taasna ummadda oo dhan bay iskaga furan tahayo dibashiisiin iyo nabadayn iyo isqancin ma dhammaato. Waxaan hadda aad iyo aad noogu yaalla oo aan rabnaa inaan haddana bilow fiican loo jooga arrimaha haddaan ka soo hadlay oo dibashiishiin bulsho ah oo arrimahan deegaanada iyo meelaha qaar waxyaaba hore oo ka dhacay oo weli iska sii jira iyo isku kalsoonidii iyo is-aaminaadii oo yaraatay dadka qaarkiis meelaha deegaanada qaarkood, iyadana waxaan rabnaa inaan si dhaba u guda galno haddii ilaah yidhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha waa haystaan ogolaanshaheedii iyo ka howlgelideedii waa u idanay inay gacanta hoos u geliyaan caawa ka bacdi ilaah idankii waa shaqo, waa howl, waa horumar dhinac walba. Wasiiradana xildhibaanada la xisaabtama sida aad guddiga u kala tihiin ugula xisaabtama u dabagala isla xisaabtan saxa oo ka turjumaya dowladnimada iyo mas-uuliyadda iyo hawshan hortaalla. Haddii ay hawshu iska ahaan jirtay howlaan gadaal loo soo fiirinayn ma dhacayso insha allah. Ilaahay idinkii xukuumaddaani waa shaqaynaysaa iyada oo kaashanaysa qaybaha kala duwan ee galmudug. Guul iyo horumar iyo barwaaqa noo ballana insha allahu tacaala. Caawa waxay noo tahay habeen dardaaran, habeen xukuumaddiina lasoo meel mariyey, baarlamaanka iyo xukuumaddiina isbarteen, guddiyadii iyo shaqadii ay wasaaradda u kala lahaayeen ay isbarteen, lagu kala baxay hawshaas. Meelaha qaar waxaa laga xusay wasiiradu xafiis iyo wax ka horreeyay ma dhaxlin meesha bannaan iyadoo ahaan insha allah waxaan aan hadda asaasaynaa wixii aan la dhaxlin wasaaraddii wax dhaxashayna oo xafiis iyo dhaxashay agab u timidna waa mahadsan yihiin agabkoodii wax xafiiska la wareegeen, tii kalena asaasan ka bilaabaynaa waana dhaqaaqaynaa haddii ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad mahadsan tihiin, guulaan noo ballana, horumaraan noo ballana, galmudugta cusub
waxaan nala ka sugayo inaan soo xaqiijino insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.